Rahul Aliganku Achimney Adigan Rakaga Adene Adiganku Ahane Adomo Dugsiga lama huraan kooleyje magaalada Ceyrigaabo ayaa dood ku saabsan dhibaatada iyo faa'iidada uu leeyahay baraha bulshadu u qabtay ardayda wax ka barata kooleyjkaasi waxana doodaasi oo ay Mr. Siraa loo soo agaasimay ka soo qayb galay xogayaa gobolka Sanaag xildhibaano xubno ka socda wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha kala duwan ee gobolka ugu horeeyna waxa halkaasi ka hadlay faahfaahin ka bixiyay taariikhda dugsiga lama huraan college maamulaha dugsigaasi Xamse Xajacabay lama huraan college waxaanu qaybtisa koowaad waxa ka furantahay magaalada Burco qaybta labaad waxa laga furay magaalada Ceyrgaabo muxuu ahaay taariikhdu markaa ahayd bishii 9aad 2016 waxaanu ku furnay muxuu ahaay arday tiradoodu gaadhayso 4 arday baan ku furnay oo kala gala 4 group kala gala maanta ardayda dhigata college-ka waxay tiradoodu gaadhaysaa waa 180 arday bay gaadhaysaa. Waxaan furnay qayb kale oo ardaydu ku baranayso farbarashada Soomaaliga, sidoo kale Qur'aanka, ducooyinka, magacyada Ilaahay iyo dhammaan waxyaabaha la xidhiidha oo dhan. Waxaan ku bilownay muxuu ahaay 10 arday baan ku bilownay ardaydaas. Maanta ardayda tiradoodu waa qaybta labaad, waxay maraysaa iyana muxuu ahaay 10 arday. Waxaan ku tirajinaa inaan furno qaybta kombiyuutarka inaan soo gudbino bisha 3aad. Qaar ka mid ah ardayda dugsiga lama huraan college ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay dood ku saabsan dhibaatada iyo faa'iidada baraha bulshadu u leeyahay dadka isticmaala. During the last couple of years, the use of social media has increased, especially the students living in this world. After the collapse of central government of Somalia presided by Mohamed Siad Barre, everything had unleashed. And the country was polarized, blinded, looted, and it has become no man's land. A student can wear the knowledge is the using of the social media, because when a student give an assignment into the school, they go through the various online platforms. What you are facing the people who use the social media? And I are face first the everything that use the social media, only you you can use a positive side. In my opinion, the just problem is a waste of a time because many students find it difficult to go about their normal life. Sidoo kalena waxa halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, madax ka socota jaamacadaha qaarkood, iyo xogayaha gobolka Sanaag. Iyo sidaa maartay aqoon idinka muuqata aad iyo aad ayuu noo farx gelisay. Marka intaasoo la sii kordhiyo oo la sii labanlaabo ayaa waxaanu ku gaadhaynaa dad fara badan idinku dayanayaan doona haddii Alla ka dhigo insha Allahu. Social media lagu magacaabo waynu misis karaysan runtii, si xun baynu isticmaalay. Saameynta ugu weyn uu inagu leeyahay waxaa ka mid ah waqtigeena inay ku dayacaan. Qofku wuxuu isticmaalayaa 6 saacadood ilaa 7 saacadood consecutive ah ayuu wuxuu isticmaalayaa social media. Waqtiguna waa waxa ugu qiimaysan, ugu qiimaha badan ee qofka bini'aadamka Ilaahay ku aamini. Waa caqabad. Marka halka waxa ka tabaxay waxa muujinaysa yaani inuu benefitkan yahay benefitka aan oran karo wuxuu ugu horeeyaa luqadda. Iyo guud ahaan baa aqoonta aad baan ugu bogaadinayaa. Waxa aad maamuluhu markii kasku laga furay mas'uul laba hor markii la furay in jeedka waa laga ahaa oo ahaa in dadkan reer Ceyrigaabo ee waxbarashada ku hooseeya gaar ahaan luqadaha iyo kombiyuutarka waxyaabaha fudud iyo waxbarashada si fiican u wadato si looga dhiso in loo furtay laakiin aan ganacsi iyo dhaqaale loo furan. Markii ugu horeysay waxaan u hadnaqayaa asaasayaashii iskuulka ee tacabka badan uu soo maray inay iskuulkan hirgeliyaan oo wax adag wax aan sahlanayn dhadhan waxaan idin rajaynayaa inaad fokusaad maanta u hadlayseen waa si la yaab leh laakiin aad u beddeshaan dab wax akhris fara badan gashaan research gashaan ka baxdaan Facebook iyo Penta. Aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijkan aad soo diyaarseen, waana aafa ina haysata, weliba da'yarta haysata. Da'yarta lafteeda ma haysata, annaga lafteeda haysata. Habeen dhowaan seexday, anigoo ku jira messenger-ka ma yara seexday, labadii baan kacay, masal 12 qof baa online ah. Tolka waraba, soo dhibaato jirta maaha. Marka programkan fariin qulaad ku dhaafay, waxaan ku dhaafayaa. Programkan hadda ka hadasheen, programkiisa labaad aad ka hadashaan, ha noqodo aafada uu qaadku inagu leeyahay kale. Aad baan ugu bogaadinaynaa inuu run ahaantii mar walba arday soo saaro. Mar labaadka waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ee qaayaha leh ee programkan aad inoogu doorteen. Social media-huna run ahaantii waa mushkiladda inoogu weyn ee maanta ina haysata. Aniga maandhowd waxay igu dhacay laba arday oo yaro isbaxsan baan arkay oo dabadeedna mid baa dabadeeda soo galay. Xaasid iyo xaasid ku dhalay buliyaha dhagax xulada boordiya waana qoslaya xagna ka dagaalsay. Wareer muxuu ka xaasid yarkina dabadeedu ku jira. Markaasuu yidhi commentigii buu igala bakhayla iyakiina xagga dambuu ka hadlay wuxuu leeyahay warsoonigii ku leh kiray.
gabagabadiina waxaa halkaasii shahaadooyin sharaf ardayda lama huraan college ku gudoonsiiyeen maamulaha dugsigaasi iyo marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyagoo sidoo kalena iyagana halkaasii lagu gudoonsiiyay bugaag waxbarasho Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV magaalada Ceyrgabo